سؤال انا هرى يعني الاداء اقول انه وكاله انا ما افكر انا سؤال اكوي دي هاي ان براه بروشيدو اد وجرا ويقول ويل كاكا اها شوية وضيح لي له شوية او قبره وخبو لوقا ادوك الله يعني كو ماركين لكن ضد بدنه تيم كاه او جروب كاه كاملي ان ويل كاغو اها عنقت او هاد وعاسيي وعاسي ونقضي ولا سخور راعي ولا ذوقي هاي قف ما انت جديدا انه ضيح وكابين شيغي ميل سوف ريستو ابي وكابين شيغي ويري داير على سوا يقو قصبي ان يري هيس فور ماي جو قاد انه كابين شيغي جديدا ما جرتو هيركاس ان تيم كان تيم كان دغال كهركاس ايغارسيان او هرك دغال كلا وينيو سيدار وارتا سيدار وارتا نيو دغال دغال ان لو ودي وحاوي هذا قف وليرو هو ارنتا وويلكيغا نينكاسي واسوليلي سكول بروسيا كسو بلا واسو سكول بروسا لكن قيبت انت اي وحاجه شقيه او تابر كجر ديبو هاس كوات هاس لوات هاس ده حد هاس فرات هاس سنة هاس حقوق هذا هل هاس اللي عبشو هاس هكذا ده على عقاب مركا مركا لو شقينا ايو وحبضان على سوق قبانية عني الظاهر موسنا وحبضان على سوق قبانية هو يو علي الأم رسول سيو حكت وحوم الشيخ مركا قلت وحي والله وحي وبالله وحي قلت لها انا ولي كراها اللي فرماجو anu guna ilmaha ka kirsi gariimiiba hadii farmaajaas loo qaado kuwa tuuga ilaanin leedo boqorka codka jooga ilayra waalan oo qofka baqin waxa jooga ilka casa oo sidoo kale wada daayn wada daayn ani noo qalbi hees wada wada daayn laa abdu alsu daayn ana marqaatika ah oo ilaahay marqaatika ah inaad diin hees farmaajo qaad ah marka wala qof wala qof laakin dagaalka fiiri dagaalka in cunugta awowaha u tahay ayer u gaaro ma ku qalacsan tahay dhigaysa waxa ku sheegaya dagaalku uu soo maray ama ninkaas waxa uu ku qasday dhowr nooc uu soo maray waxa weeye horta ninkan waxyaabaha uu qof u necab yahay jiro wiil u necab yahay jiro fanaana oo leh qadar keyo waa og ala socda waxa jirta hees baa jirta la yidhaahdo suuli qadan qowl uxdeeda eega soomaali weeye dhab weega ma la ma simaye baleega eega eega inan taasi baleega horta heesta waa ku dhigi kow dakab wuxuu kale ugu yiri ninkaan anu u necab yahay ee daahir cunug ninkaan jooji qadarkiiyo anigu steekas uma shaqeeyo kaas waa mid aw ku hormashiiga hadda u baahan tihiin whatsapp kii uu ku jiraa codkiisii shacabku waa dhegeysiinaya waxa weeye aniga waxaan leeyahay tafatir dooq ayaan leeyahay qadar heesaan u dhiibaa sacdiya heesaan u dhiibaa isaga heesaan u dhiibay qaalada heesaan u dhiibaa waxaasoo dhan waa dhalinyaradii toban leh deeqsi ma taqaanaa iqro waa ilmahaygii wa all my kids dayax ma fahmta aniga ifini ayo ka dhiga aniga maxaa bishir lagu daranay ma yaa fanaaninta ma ka hadlay fanaan waxaan ka hadlayaa fanaaninta marka waxa weeye aniga qadar waxa weeye gabadha iyo gabadha adiga aad qabto iyo hooyada waa isku dhici karaa hooyadu waxa weeye waa mas-uuliyad culus weeye hoo markay isku dhaceen gabadha iyo hooyo gabadhu aniga way isoo wacday wixii ugu tiri adeer waa kana codkeeda doontiyo gabadheedii kasoo tahay codkeedu waa uu ku jiraa meeshan waana ka fikirayaa waxbaan xirinayaa waan ka fikirayaa inaan documentary aan u sameeyo waxa aniga qadar dhex mara maadaama aniga ninkala dayax maadaama ay yihiin wax documentary ah oo yaalo oo cooda oo caddayn ah isku dhaceen way soo adeer waxay tidhi xaafadda aabbaana waa isku dhacnay waa kasoo tagnay xaafaddii hooyana qadar hooyisna isku xumaana dayax hooyis isku xumaana waa kasoo tagnay waxaan ku yiri anoo xirnayo waa hooyadaada dhib maleh
aniga arinta xalaye lacag baan siiyey maalim intu amran ku dhahay guri kiriista alaab irta dega. Isagana waxaan ku yidhi gabadha u shaqee, hooyadana u shaqee. Hooyo waa hooyo, waa beer wax dhalee, hooyana u shaqee. Laakiin isagiya wuxuu igu soo celiyey gabadhii ay tiri hooyo hala ma salaamin kartaa, telefoonka ma qaban kartaa, gabadhi la soo hadal ma ku dhihi kartaa. No, absolutely waa kasoo horjeeda. Haddii qoyskii gabadhan la xumeeyey aana la xiriirin, meeshay gabadha ilaansaarkay magaa ka shaqaynaysa ay ka tagtay, hooyadaana aan lala xirin, aabahana aan lala xirin, adeerkii aad xilli hore goysay, xagaa u socotaa adiga xaaji mukarow, xagaa u socotaa? Kaas koowaad. Hooyo ani waxaan aaminsanahay markay soo hadashido aa la xumoonayso qof caawa kor kalama hadlin, hooyo inay hooyo tahay oon la xumeyn. Markaasaa isaga u canaanaayo ani shigoo ka dhigi kara, laakiin waxaan rabay inuu wiil fiican noqdo. Okay, labo, waxaan ku yidhi gabadhaa qabto wiilka haddaad ka cabanaysaa saaxiib leahaan jira kadarkeeyo dhowr sanadood, ilaahay calafu magilaado, ilaahay calafu geliyo. Gabadhi dhaqo, waxa lagu wacaynaayo waxyaabaha xunxunna ha samayn, waxay dumarka isticmaala laba marsood ha samayn, waxyaabaha ragga facaa meesha kugu wacaynaya ha samayn. Runyi been waxay tidhaahdaa og nin ragga noqo, aabba noqo, gabadhaa dhexda u xiro, waxaad ka soo hesho showyadaad meelaha gabadha qaar siiso, qaarna hooyadaa siiso. Ani waad ogtaa Jibuuti baan ku diray, waad ogtaa Nairobi baan ku diray, Hargeysaan ku diray, Maleysiyaan ku diray, inta waxaa dhahaa kor ha u kaco. Way buuxaan wiil kale u qabiil aniga iga sokeeya isaga oo fanka wadra, way buuxaan oo cudmaan, laakiin waa ku tabantaabinahay. Marka hooyana guuri hoostika waxaa ka xaliso u taga soo salaama, kudhu hooyo waay gabadha ada ninka qaba ah, gabadhana dhaqaalayso iyo gabadhana iyo dhaqaalayso waa tabantaabinahay. Aniga bini aadanimo idan ugu tahona kufnimo iigu ahayn, gabadhu markay xanuunsato qofka meel kasta la mara dhahay hala waxay aniga wa ma fahamta. Waxaan ahay qof weyn baan ahay, intay gabadhi iisoo dacwootay waxay iga cabatay inaan sheega, ama wiil lagama yaa wiligeed warba inaan ka sheego, laakiin igoo cod waxay ku jiraan wasaabkii dayaxna wuu ogyahay, gabadhu way ogta. Inta jeera aniga iid iga soo dacwooto wax laga yaabo oo aan aniga xaliyay ilaahay. Halkaa markay taagantaha waxaa jirta hees oo aroosa arooskiina iyo ishaarada waxaan abshir weeye allowma haddaa daciisiman ay qaado ayuu ku dhega wiilka dhakab, wuxuu yihi abti tan anaa heestan ana rabo sacdila siima. Ani waxaan ku yihi sacdiya heestaa siiyey inay aroosadeeda ka uga tumato lacagtidaan rabaa ka qaato ku shidato waa kaa. Wuxuu ku dhigay hees kolyaada sida ubax arooriyaad iyadoo codba isaga qaadayaan waa hayaa subxaay usoo tumay sida ubax arooray indhaha runta. Waxaan ku leeyahay heestan qada kuma dayax kuma nuureys iska dhaaf labadii u yahay ayaa iska ilowe. Marka labadaas u yahay odaga arinta hooyana meesha itaalaha ku canaantay, waxaan kaloo ku idi iska dhaaf istimcaashi ma gaabtan meelaha xuquuqda ka qaaday wixii uu arooriyey. Waxaa soo baxday heesta markaa suuliqadaana quruxdeeda eega maya horta waata u dhiibay heesta caasha weeshanta wiilkan qadarkiyu ee hal mar buk ooyey xamraan ku dhex ooyey cunugii waa waray qadarkeeya oo shawga Nairobi kii Malaysia meel walba ninkii ka soo baxay wuxuu ugu yiri marka waxaad igu bedeshay booskaygi. Wuxuu isoo duubacod ugu leh booskaygi waxaad gelisay qadarkeeyu uguma jiro booska. Waxaan dhahay heesan ku sameeyey muusikooyina ku tumay lacagaan ku siiyey tikidan ku jaray faam wasaad noqotay waa waa kuwa aroosiyey maxaad kala rabtaa shaqayso. Tan kale waxaan ku waaniyey ciidanka boliiska marka maadaama aan muddo ka tirsaneed inta lagu xirna inta la xiray ciidanka boliiska isaga xiray inta la xiray ciidanka boliiska intuu maal uu ku qoraa gimbiyey oo habeenka dhafur la xiray oo la ganaaxo lix beri oo xariga aan la haltay ayaa ku iisoo daawiyey lagu xurmiyey waa laysoo daawiyey. Marka waxaan ku dhahay xarig un baahnidi fanaan noqotee ciidanka boliiska ka ruqso ka qaado dhiban waa ka baxa ciidanka boliiska umana baahin ma dhahaya sacadyaal saacidyaal iska ag fadhiya abeen maa oo yidhi kormeelaha ha lagaa dhigi kormeelaha saddexaad ee ciidanka boliiska. Muxuu utiraa kormeelaha saddexaad? Kormeelaha saddexaadan haysan ciidan waardiinay baawur haysan oo mushaar haysan oon garaado loo sugin muxuu noqonaa?
marka على حال ويلك هو ويل بوسي وحد جريسي قدر كيو وحن كوي أنا هنا اوكي أبكيو داير هكاب بحضو عقد قدر كيو هكاب بحضو داير اوكي ان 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 اوغا صدفا حياتنا يصدق مرقو ان قوضة بأسو ويلك قدر كيو هل انت قدر كيو ايو هل انت عاس يصدق ان انا اوغير اجرو واحد اوغاري داير برك بحرق انا كويدي احمد حسين لي لك انا مش كنت لها الله ايو واحد سوق سوق غير حرق داير ان انا قبل قبلي سوق قبل قبلي انه ان اضيع adiga aad soo saartay aad isay soo garab qabatay aad soo saartay gabadha ugu guulaysay ay arooskooda ku faraxsaneyd markii wiil loo dhalay cunuga loo dhalay wiilkiga cunuga loo dhalay aad dhegaysay aad isu dhahay aabbahayga waxaas oo dhan way jiraan waxaas oo dhan meel walba ku jiraan asoo ku dhahay aabba adoo dhahay wiilkayga ayaa isku guurin idinka isku guurinaya midda marka midda dad badan haddii dayax qofkii caasi uu noqdo daahir waxaa la arkaa hooyo wiilkeeda ku caasiya hooyo wiilkeeda ku caasiya aabbo wiilkiis ku caasiya qofka waa garaadkiisa iyo nacasnimadiisa iyo doqonnimadiisa laakiin daahir waxaa la leedahay waa sax wixii shalay aniga aan dhisay iyo gabadhii iyo wiilkii aan isku dhisay ninkii aniga falaanka aan ka soo dhigay aan soo saaray kulli maanta burburinaa bal cidlaanka ka tagaa cadaas ka war والله وحوي أنا واحد دم قيا هل هل واحد دم قيا نيجي نيجي اللي هذا بحمد عربو وحوي هو يدو بحي وتري ويل كيجا هدو عبلي هي وتري ويل كي هدو عبلي هي سكول بروسي عب سكو كان لاي لكن أديك عالم في جيسي وتري هذا الدنيا آخر كويستا أبيهز نو حوي هل كلامنا كوشي كوري ابن حلال شيقالة أو هش شيقالة oo reer loo bagaa ayuu ugu yiri taariikhda ma ku maqashay dal culimaan nahay inaantay dariiqa istaagaan naa ku dhuuqaan taariikhdasa ma ku maqashay nin shiiqaale in lagu xanto waa laga roone ma ku maqashay halkaasna meel weyn iga dhac waa sax qofka shiiqaalka ah waa dad ahluddiina wey waa dadkii cilmiga laga soo gaaray diinta laga soo gaaray wey inaguna weli ma arag gabar habar gidire oo laleeyahay dhaqan xumay kan taariikhda nooma gelin waxa noogu horreeya waa gabadha farxiya haddana adigu waa sheegaysa dad badan waa sheegayaa ninka gabadha qabsataan la yidhi oo gabadha haysata waana gabadhiina gabadha waa gabadha sacad ee guulka sheekal ma ah hadda gabadhu ninka roo sheekala soo qabay markay ku tiri fadarada soo kala iyo la gashay waa ma taqaanaa waxa waayo ninka sheekasha cunuga xijir u hayso oo dar hadda lagu dilay kaxda wiil ku wafra ninka shaqala jooga wiil ninkale soo gurtay magaa laga bixiyey qofkay ku qaldeensay sidaan maqlay abdikaamil gudoomiyaha degmada kaxda ku qaldeen magaa ka bixiyey waa sax oga magaa ka bixiyey maa hore diri ninkaasa qaba wiil lix jiray u dhashay mid kale qaba wiil sideed jiray u dhashay ya ninna intay ما يلام ما يش ما يمقلي لكن طبعا كان حوكي ماني هدي قبده قبته فيه قبده قبته وعورض هذا استبد متين نمام قوقن أو ماشي وتاجن ناكل كهربو هذا أنت كعصر فتلك كده جاك طبعا دقن ما دقن في دقن صومالي قبل أنت قارن فيش قال أنت شد يقولي ولا هب لي أنك تي الواش ميلنا قبل دي ياكل ده كوسوق الخفيف كا ياكل نور بس كوسوق الخفيف هذا أنت مضيع مضيع وأنا برجس بيع وأنا إيش ونيك الأضيع أه أنت سوبر باري وسوق القبطي وسوه إذا قبل ده وأنا عيد إيش وأنا كسب سالك بيبقى كل شيء داير يقفر عروس داير عروس ويل قبل شيء قالوا إس عروس أيو هداك كنت إس شو منها أيو شو منها أيو فيديو اللي قدو شمس وغم معه الباتر اللي تيجي شغال شو بيغني بواد واحد نوع أنا حد عارض الماء غني وما قال كأي لقى كأنه ما فاهم كلام واحد السبب ما مي واحد على فيلم جورج إن إنك ما تدري إنه قوت كأنه أكان واحد نوع عاسة كش يكون ما تدري إن تدري نقول رجال أو قبيل كأنه كو أفتر سنة هاي قبيل كأسا وده شيء إن تعرض نوعك شو قال لي ما نقول وش يعو لقى هون لي ما نقول وش يعو فسق نقول وش يعو ما فهمت واحد قال ما هن لي رهدو يا وحبذي رهدهن لي رهدو لكن إنه ما دونينه قبل يويل ما لنتي ما لنت الناس أرقى فوسك الناس هذه يبو يعرض موقته
ruuqayo ahaya no, anaga hirtigaasna ma lihin, waxaana diiwaan noo gelmaysan kale waxa weeye in shiiqaal aha hataa reer daayr waa wiilkaaga xal kale ma haysa daayr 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 waa wiilkaaga fiiri gabadha fiiri gabadha waxay soo gabadha wacay fiiri waxay soo wacay intaasoo shiiqaal ay soo wacday oo wiil loo baga ah gabdha loo baga ah oo wada qurux badan oo wada dabeecad fiican oo jeclahay ayaa soo wacay. Waxaa la yidhi daal cala suu waxaasaa ku leenahay annaga xal ka bixinay wixii ninkaa iskugu sameeyey waana ogna markhaatiyaan ka nahay isaga aan la hadalno qadkaan soo gelinayna qof hal qof oo shiiqaal inta xurmeeyey telefoonka hadda adigu wacdo kaa qawma qof unta shiiqaal oo xurmeeyey hal kelimad ruuxu sheega ma jirto. aniga horta ilaahay markhaati wuxuu ka yahay aniga nin cabdiraxmaan la yidhahdo gabadhii waxay la taqaanaa qofku soo wacday ma qawka anaa shiiqaasha aan xal ka ballamin leh hal maalin inaan la hadalnay hal maalin aan la hadlay ani aan la hadlay oo uu yidhi madaxa idin dhiibto diyaar ahay aan wada hadalno war tolka kama weyni maalinta wixii ka dambaysana ma arkin saakayaa wacay telefoonkiisa whatsappka qofa igaga soo jawaabay qoraal iisoo qoro ileh deex waa kale na kuma gabadha haysa wey waa gabadha waa gabadha marka waxaa rajeynaa haddii dadka tol ahaan in laisku qabsado way fiican tahay gabadha wey daahir fiir dhibka ah aniga waxaan fiir qiraa daahir daahir mawduuc aanaga ku geliyay adigi raali kama ahayn waxaan rabaa laakiin inaan qiro daahir alasow diyaar u yahay wixii wada hadal heshiisa intaas anaa markhaati ka ah aniga cabdiraxmaan ana la hadaa hadal keelan hadaa dhigmuntaan oo jaalan 1000 sano ha ku caaye 100 sano ha ku caaye ha u jawaabin ama waxba ha ka sheegin taaliyan ku ah soo hadda qadaa tiraahdeen ninka meesha shiiqala taaliyan ku ah laakiin dayuusnimo yaa arkin ani hay caayo laakiin dayuusnimo ya ay hooyadii igu tiraa wiilkii hadda iskuol buluusii ii joogi lahay ceebta iskuol buluusii ku ekaaleh laakiin daahiro caalamkaa geysi igaarkaygiyo habrirtaana waa ah ayadaha ah haday tiraahdo halkaasay xanoys waxaan doonayaa aliisti hadday samayhayaan wax xun inta soo xirtay albaabka waxna ha sameeyaan ma fahmti laakiin nin xuno aniga indhaha qaaq iisoo gashtay oo roosito iisoo marsaday oo magab iisoo marsaday oo leh wiilka daal cala soo waay war waxaasan arki ma kara dama dhaan dabeecaddaas aniga haska kaycaayo wuxuu doon ha yidhaahdo laakiin indhahaynaa ka leexdo wiilashii filimada ka duubaya oo dhan ana wiilan baray ahayd hal wiil ma dhihin yaa laga duubin iyo ma dhihin ka mahadin halkaani ka buuxa isagoo wax kasta duruuftiisa ku saabsan codkiisa ii duubayo abti macaan adarkii igu haya waa ka xishooday inaa idhahdo war qofkaa maad ahayn adigu heesaha u qaado dhan cabasho mooye iyo heesta saxaba xastuuxu bal fiiri waxaan ku ahay keed meel ku yaallo ma niraga ha yidhaahdo ha ku heesaan ka waay waxaa keed meel ku yaallo keed meel yaalle ma ahan kartid niragaa teela waxaniyooda waxaan ceebeyna jooji marka heesta xabi xastuuxu iyo heesta cabasho mooye heesaha u qaado dhan anaa iskale waxaa arkaysa u qaado dhan cunugaas anaa iskale qofkaas wuxuu la taqaanaa xaas ku ka intarsan aniga oo waga intaas ila cunugiriisa ha ahee maxayd waxaas waan u ka hadlaa ninkan soo gogoweynaynaa wuxuu ku leeyahay heesa hodan la yiraahdo qaade daya groupkeena iyo teamkeena miday ku qaldan yihiin waxaan waa adduunya waa laga tegaya aakara la aadaya gabadha in la yidhaahdo wiil wecele dhashay waa qalad hadda nin baa soo taagan oo kule fiiri fiiri ninkan hadduu wax dhaqan xumaa sameeyo ciyaalka xaafadana waa ka daba qaadanayaan ninna waa yimid la hayo saaxiibo ahaan jireen oo jabrila isla socon jireen meel isla seexan jireen guriga wada joogi jireen wada cunteen jireen yiriba markay dagaaleen cunuga aan dhalay si ay dhiidi geysta waa dacwad wiira aan dhalay me soomaali waa DNA degdeg lagu kala qaadi ma hay may ani daan waxaan ka soo horjeedaa mas'alada ah gabadha way sinaysatay fiiri daah gabadha mas'alada ah gabadha way sinaysatay macsi ay gashay waa arrin weyn waa arrin aad u culus anaga baabkaas giri maynaba qofku wuxuu ku muteysanaa in dhagax lagu duugoadadka afka lama qaba karo ani qada keyow gabadhu waxay tiri gaba socdaan ah anu inkastoona ani dadki markaa la sheekaysta hadda daahir adaa gudoomiya daahir daahir adaa gudoomiya ku ba inaan la dhihin mar dambe gabadha u celi dhasha fiiri fiiri waa ku baaqaya dhegeyso aniga
قبل هبل قدر هدل بحنا مراك في دكتور اللي صوب عليه قبل هبل قدر بحنا حبلا هبل اللي هذا عير وسلابا وص والله اللي بيكوش يصرر واي طاهر وكاسا وكه الله كفرسي الحيرة ذاك قبل ندعو عن قدرنا تبدو هبل قدر إن سد رجسي إتجسي شم كن أجبارا عيري جعلين أرت مال أي جوجل إن أي جوجل هبل قدر قرف فندو أنا مصوع عيل هاي أي أكتر واحد أمر أي مصوع عيل هاي مركا قال يا رب دالا لي دي قبل كده تحن كود هاي ايه رب دالا وهر مقار وحيدا دين هاي ده نك قبل دان كره هاي مركوي أنا وش أكمل منو حول وعد طرنا تجاب كود أنا قبل أنا قررت أفهمتي مرك إسكت سوحوري طيح حقا دقف دق نقلانته بس روح كراني وروح بدنا قامة طيح حدان إلى هدو دب ما قبتي مرتم بالتليفون أدو استمع عايزك ما أكل ذا إرادة واخو باي نص التليفون دو استمع عليه بس انت كو أقينو واد بيعان حدان كورا هالكاس مرتم بوحا سياسة اسم قادي كرت واخو باي لكن قبل خيرك هالصوب بحلي أول شيء قال لما هلقت وخويدا لما هلقت وأبقى لما هلقت ومكان لما هلقت وهبرقدر لما هلقت أول مركب بحيسي دو حانكو مريها مكعة oo indhahan qaq ku guliha oo marka tv ga wareysay gacan saaciisa oo saan saan idde oo kaalay waxa la leeyahay ma taqaan saan halkaan kaalay imaano isku dhuuqno ma faham fadaraa sa mesh ku jirta muuye anigu waa aqaana day xaqfu iyo waa aqaana ani ya weligi kelmad xun imu oran weligi kelmad xun imu oran hadda waxa dhahay leefka gal ee dhan cusub ayaydo ya isiga marka caasiyay isiga salaan ka dhacay waxaadna wax hukumtaana tirada ninkaana waa qaraacay adiga ho ado shiiqal afka qaldaayta waxaas waxa sameeydahay cilso waxa tirado anigu waa qaba laakiin hal haba shuruuda ninka inuu samar dambe iyo gabadha ismeelahno anagu raacay ismeelah ka somo gabadha guriga joogta aniga anada cilso wallahi billa tan nolosha ida haaskay asawka facebook iyadan isigil anaana gil wiligi waxa ka jira waxaas fiiri fanaana joogto nimcaan hilaac gabar oo qaba cawaalo aadan gabar oo qaba dalmar yar gabar oo qaba ta gabdhahooda guriga u joogaa wuu aroosa cawaalo ninkii leeyahay dalmar yar qurux aroos kama dhigo ogid ma dhuuqiyna gabadha oo la shaqaale hadii shaqo yaa ka loobaga yaa lagu xadmiya akhri oo qudub loobaga dad kale ma ah oo anaga wariban dalay oo tan baynaa boqorada shiqal waay laakiin daarad waxa uu jecel dhul bahante hawiina waxa uu jecel shiqal dirna waxa uu jecel gudbiirsi ma fahamtay dir waxa uu jecel gudbiirsi hawii waxa uu jecel shiqal nimanka ilaa hadba taqana daarad waxa uu jecel dhul bahante ma fahamtay waxa weeyin nimankaas niman yaqaan lama laakin ka dhahay odaganeeti wallahi xunug aad dhali kartaa ah war adduunyada xagaala joogaa kun qofku ku soo abaabiyo qofku maalin aad meel ishkuud cunta waxaa la dhahay thank you waa maasantaada laakiin been abuuro shafiiri cunug waa isgelayaa seefu qaadanaa madjug hees hodan dhahoo waraaqaad heesta hodan soo baasha la weyn lala wada ooyey ee tv ga rt la fadhiya ma odan indhahaygii amigii qalbigeygii horyaalkii dumarkayo waxaa tahay lama huraan halda waddankeeda iyo idiyo dhaqankeeda jeciso ee ammaanahay ay gabadhi la fadhiwriyaa ooneyso oo dadkii o dhan qof kasta telefoonka u saaran yahay sootur tv ka baxay maskaxda muu leeyahy cunugdiguma ku dhacday marka haddaad u baahataan waxaan ka hadlay oo dhan halkaan igu jira igoo codo dokumentheesta ugu qabsada suleeqo in marag kliya haddaan shacabka tusiyo qaar dambadayr malor waa kulaa daayr malor waa kula hadalnay waad naga qaadatay anakana qaladka iska lahayn xalan waa wada hadalnay welina guusha noo taal hooshaas intaan kasoo dhammaynayno adiga dhankaaga wax dagaalaa jooji siiba cunugta iyo gabadha ii dhaaf daya wax allaala wax ilraa laga sheego laakiin gabadha iyo cunugta faraha laga qaado haddii markaas dayaxdiido waayo malor waa diraa
dhalinyarada fudiyihiine gabadhu in wax laga sheego un baahnayn dhalinyarada habalas group way fudiyihiin maane gabadhu uma baahnayn bay wax laga sheego hawso hawso waxay tahay waa run wiilishii la dhashay way xaroodeen wiilishii gabdhihii habargidir way xaroodeen gabar habargidir anagu ma ogolin ya hadda hadda gogol idin dhiganno wallahi billahi waxaa ka qaadi karnaa diyadeeda ka qaadi karnaa inaad gabadhiin soo wadaan dar khafiif iyo meel xirinta isa hadii ilaana qabeen hadday idi qabtay hadday usaga qabo anay asaa yidhi asaa ana qabo shariic islaam saa si qabtaa wiilka gabadha qabee gabadhu wiilka ma qabto shariic islaam si qalo inaad gabar habar gidir inta soo kaxaysaan meel keentaan usoo xirtaan wax awrada wax haysato boqol wiilo iskaab qola daar adaa ka hadlay daar adaa ka hadlay okay fiiri adiga hadda waxa dhahaysay gabadha dayax hooyadiisna way ka reebtay aabbihiisna way ka reebtay maya kulli madaxda kulli kulli gabadha ka socdo ala madaxda suwanaay dibkeenu gabadha ka socdo shaka kuma jiro wax dhan ee wax qasay ee ehen ka gooyay qaraabad ka gooyay ee ninka boosh ku riday ee wax walba ka tuuraayo inay gabadhu tahay inay keenta meesha ku dar ayada inay meesha keentay gabadha inay meesha keentay ku dar in qofku wax kasta u sheegaayo dadka wax kasta noloshiisa ku saabsan u sheegaa inay ay tahay isku meesha laakiin dhaqaniyan annaga gabadhada kama qabno ee idinka gabadh laga qaba idinka ahayna hogaamiso wiilkiina halkaa ka haysato habarta ka jarto dadka ka cayso wacirtaa samayso horta gabar ma naga qabtaa mise nagama qabtaan idinka qabnaa annagoo og inay iyadu dhib ka dambaysatana idinka mas-uuliyadda qaaday marka laidinku nikaaxinayo gabadh lagu nikaaxinayo mas-uuliyadda nagala wareegtay ida lama dhihin asaa la yidhi saa daraaddeed inagu shiiqaal ugu dambayn gogosha loo dhigan doono waxay tahay inay gabadhaynu diyadeedana siiyaan waa naga naga tagta taas hadda hadda haddii lasoo furo haddoo ninkaan furo qof dambo naga guursay siiyo qof dambo firaysa male meel fog hala lagu dhow ilahay idinkiis ninkaan ma furaaye daahiro adiga naga ogolaado fatixan naga qaado daahir fatixa shiiqaal iyo fatixa habar gidira ku wadna anaga fatixagabadha hadduu dayax furo adaa ku siihayna saas u ogow ama cabdiraxmaan shiiqaal cabdiraxmaan abukar nuur adiga cabdiraxmaan jeeftaa u joogto meel kale ma aadi karogabar meel fogaana lagu dhuuqay annaga day nimanka waxa dhaa mataqaanaa ayaa qay wallahi billahi xabadda si dhuuqeen aanay xaniya ay barar hebel hebelo war waxaas maxaa geliya badda annaga adi haddii lasoo far xildhibaan keena ku darayna dhib ma lehe xildhibaanaa siisanaynaa xildhibaan dee ku daran adayar mid aan ku darno midaa siinaynaa calayaraa loo boga fiiri jeegaan weeye habar gidir afarta habar gidir iyo dudubli iyo sheeqaal iyo baadacadde weligoo saas isku ahaayeen jeegaanta uu yee laga xumaan yaa colaad laga dhexdheer jeegaantaasmid colaad dexdalusha iyo gabar uu qabo iyo adiga iyo colaada sheeqaal xabar gidir yaa la gaarsiin waa la gaarsiina darta waa noo taallaa hoos annagaawligajira waa la dhameena waxaas weli waxba lasma dili waba isma dilina waa dhamaysanaynaa weligaa soo socon jirnay wareeg fiiri fiiri jeneraal ciidiid markuu dagaalamayay waxaa la sheegaa 3,000 oo sheeqaalaa dhimatay ya daac la soo kuweydiyo sacad weydiiye mii sheegi kartaa halgan xiraabaan u dagaalamaya haweenimo aan ku jirnay hadda weli halganki yaraabaa lagu jiraahe halganki yaraaba weli lagu jiraahe halganka soo socda qaladaad iyo wax way dhacayaane adiga faatixada naga qaada intaadna fiirsanaysa faatixa ku mare gabadhina idinka annaga hadda kadib idinku tirinay waxaa u samaynaysa mataqaana dow la yirahdo abtirsiino sheeqaaleed ama abtirsiino makankaati u sameeya idinku meel hawsha nagala wareega annaga juug dambe naga maqla maysiin
أنا كأول سوينا عاوزون أنت أصلكم يسدح بقول قفا قد داوين سكوم القاتي أنا سوق لا يوحي مصحة لا يوحي شو هذا هو الجاري قد ظهر هذا أنا كده الله قبل الله قبل هذا داير أنت أقول أنا في رسالة يسوع أبيك أبيك داير أنت مقاتها كأنك تي أبيك وأول بوب فتح مصحة أنا كأن مقالة نساء أنا وقالنا هذا قال وايو هلا هفر إلى هو مقاتك النقطة هدي هدي تلفون كلا قبل وايو لانجاب لانجاب تلا أرسل مثلا نقول لاند دوكم مش مالك هلا سو متر شيخ عشان بس يقبل كل سود ولا رأي سو متر أقول لاند يعني سنة شيخ قال ويا ساعة تقول شيء هل كاس طي نلوب بقاه تلفون كقبل وايو هيا تقول نقول دور تلا لانجاب بس قصو ما زين نقطة نلوب بقى هاد اللوب بقى آخر يقال لوب بقى هدي هدو التلفون كقبل وايو نلوب بقى اللي هو ولا كيا أنا إنه بدور ما أنت كسر أي شيء قال المجرم حدوس التليفون كقبلنا فعل واي حتى هذه ميجي قال إنه بدور أي إنه بدور أنت أصلا أنت عايز هو ناقو عبودي أنا شديه بقيت ما فهمتي أزكى إنه بدور عبودي أنا شكت إلهه إلهه ما يلسو إلهه ما يلسو هذي فيري بحكي لأي جرة لين إلهه عمر ما عبود ما يلسو فيري بحكي شيء يلسو هذيك ميجي قال فتحي ما قال كن أفرق بقول أفرق فتحال مقاس وحن كسر جوين أنت بدي أحضر له شيء يعطيك أنا وحن أوك إنه فتحال أقلت هدو تلفون قد يقول سنة قد أبو وايو فتحال أمر إن إلهي إذن تستيقسيك وحن كل حي مربس والله نمرت بالأركين والله أسمي دائرة ويا ما يقول حتى لقاسة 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 ما يقول حتى ها انا اديغا على حال او كوغول درهست وا شيغي قفكه قالت لا وا شيغي انا سنت حبيبتي سنت حبيبتي سنت حبيب فيري حبيب فيري اوا كبر سنت حبيب لا فسوغلا دا كوغول درهست دا حدنو شفاتها عمرنا شيخ قال لما هبل كبر ما ابدا لما قبلي اي اسيغا اسل بود بودن الله سبحانه وتعالى وحان كبر هنا ملكو كبيو وانا اركا انكارتي والله وقت انكارتي ماشي غيرت واو يا راس ما طلعت قطرت اوه يا سو متر ما أي كلامك لو جوني الله يلاقي فيه الحمد لله ما أنت يو كذا ما يسحب هذا إيه بس بهاي تري هيك هو ويل أو ده ويل وقت شمرك بس تصل الحمد لله رب العالمين الحمد لله إنه إلهي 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 بركي وين بركي وحاتري وسكول أي بلا وانا ويل أي كود ويل بس هذا ده عدنا وسميت أن كل النوا أركي دو تلفون ناقة قوي عاون وكود إني أنا قالتين مثل حد وأول بعو أقصى أيوة كوني أفرب والله في السنة يسون وأول بدائر ولاية ديار الله إلهي وعن كبري دائر وأكبر على إلهي الكسي ما يعني أنا مصفى أنا قفك سهل يا بدن تو تطبع ولها عود كسا هي ساتوس إنه ويقعد سوق جري وحنقول ده ما يم ما يم ده قال شاشيت إلى فات على ده كات فات ولي هالكاس مجال ده قال مكوليت كات ولي هالكاس مجال بحوي magac guud la ilaalinaya isaga kiris wala siib kale laakin magac guud iyo wixii daruufa iyo wixii dadka soo dhaxmara daruufaha la isku ma fiisado ma fahamti la isku ma digto ha da mid kale ma tanta digi la dayax digi la dayax digi la daayir muuse wuxuu dayax ku yahay daahir calasu waxay ka dambayay waguu deertii iska dul qaad wuxuu daah wuxuu dayax dayax ku yahay wadaan cala suuq anigu waxa ka doonayaa xoolo ma aha in wax kale weebal gudma aha waxaan doonayaa hooyo inuu si fiican u wanaajiyo ka farxiyo iyo in dhaqan suubalay maado sin rag oo rag oo noqdo oo wax kale wixii qalad u galo ilaahay toobay ilaado aniga ma aha inuu aniga toobay leeyahay laakiin waxa san galay wuxuu ilaahay raali ka ahayn waa laga fogaadaa inuu gaangistiriyaalnaa soo jooga siminno culus ka soo qayb galay halganno culus waxa weeye weligeen xagga carada ilaahay waa ka baqaari kunta ku sheegay weligeen wax ilaahay caradiisa waa ka cararaa wixii arag ilaahay waa inaad ka cararta waa inaad heerkaaga dhaqato hooyo waa hooyo hooyo iyo gabadha qabta hadal xun baa kala dhex maray hooyo iyo gabadhaad waa isku dhacaya waa bini aadan adigaa rabaa inaad isku jiito isku hayso dad badan baa qarsanaya ma aha kaliis ma aha gabadhu waxa leedahay hooyo waa hooyo gabadhu waa la fahamsiiyaa waalidkeed habarteeda loo taga aabaheeda loo taga waalidku wax wax ka dhigi kara waa la wanaajiya hooyo waa hooyo qofka maalin wada ciistaan maalin baa wada ciisteen wanaagaasaa lagula socdaa laakiin waxa magacaan yeeshay hebel iska cayhay hebel ka been abuuraya aabaheen caynaya wada
أنا جب حن مطق أنا ما أنت وصوت تري تعبيل دو أنا جي عاي هاي أبل أبل جود عاي كده جاي هذول حتى عندي لاي ده الأس وولينها ولا شخص لكن واحد بين أبورة الدنعة يا مركب حوي وكود إيه وكاسة حولها يا مورا قال لها كوس هلو وياها سمع قال هو شو حصة أطق أنا كوسو بينا كون يافر بقوله قفنا عمل هم القاتلين أديكو في قالة أو ريو قطبة أو علماء دي رسا ما ترعة ما فهمت الدعاء ولا قاتل ضل مريرنا أنا وعلى الله يوكل سلامة يا أبتي أدي عبد الرحمن نور إيه أنا أوكر أنا أوكر هنا قطبة ريو قطبة ما ها أوكر راح أحسن ها راح أحسن راح أحسن وها سيو حسن كويه ما رضي عشان نسكت أفضل كم حي ويا وبلا توفيق ما ما راح أحسن كقول سعد كوكو حق جدك ما والله فوق الصعد عبد المدة وكذا شجرة كوا سواي وأقول الصعد أيه أيه أيوه أيوه غير داي عبد الله على سو ماذا حا إنه وقعد الصوحي the long life for my life ولي جي أنت كوميدي life وأنا روح عداء وأروح عداء سعيد الصوماليات أبوان أمني جوا بدن كي قال داير حكومة إلا وقت قاعد على ما سنتاي لا ما صرفتي هذا هو ما سنتاي يا الله يخليك الله يخليك يا شيخ الله يخليك إن شاء الله إن شاء الله داير على سؤال ما سني هاي وحنا رجينا إن شاء الله تعالى برنامج كنا نقوله ونسوقه وقولنا وحنا فلنا يصدق ضيح يداير يحاتك ضيح يعني ما هتلاقينا نسوقه وقولنا إن شاء الله تعالى ندك مركي هلان وحكى لشا وضع هلان وحكى لشا ندك إسفهمان وانا رجينا ضيح منكيسة إن أسنع أهل الدون وأنت عن إيشك عن ربان دون إذن كان ندك وضعه ولا لا يعني لسكو في سنين يعني إيشك لو كل بانك تمن هو بغنو حركة ضيح أسوه لناك وإيشك إن ضيح يحسك عينا لقى في عينيه لقى في عينيه مثل حد إيواناك داهر إيضيح وويل إيوالد كيس وويل يولال كيس ضيح قبل وقبا يظهر وويل يوالد وولال مركا هذيك نحن أكلوا من آخرين أكو سيجن الدون كنا أكو سيجن حبك ما فعل يصير ظاهر واه وبا يضيح بري وهشينا يعني هذا سمعت هشينا بلا كده لا بلا كده وهشينا يعني ضد كلام عارم معه كوا ضيح وسهيلنا يو أجر منا هو ظاهر وهيل لا يحس كيسو إن ظاهر وهيل لا أجر منه وأكو قبل وهيل لا يلا أجر من عن كشة قينه مصلحة يوناجي نحن حمص الله سلم بقول لي هاي ولا ركا هدو دلمية هينه وهيلي هدي اللي قد دلمية هين وهيلي مركا أنت عس مصلحة داس يوناجس إن كوا كشة قينه أو لما أنت عن كوا كشة قينه إذا كان جرب عقب جيستان مهمة لما ما أنت قلنا لسه هايستو oo la dagaalamo dadkii shalay walaalaha aan isku fiirsado inta aan kula talin lafadlan video si share gareeya waana ka baxeyna haddii Ilaahay idmo waxa aan ku soo gabagabeynaya heesta aan ugu jeclahay heesaha hadda aan dhageysto waa hees wadani ah waxa loo qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan loo qaaday heestan waa hees ajeeb ah la dhageysto heestaas ayaan ku soo gabagabeynaya haddii Allah awood leh u idmo idinkana si share gareeya in la yahay waqtiga idin wacnaado استنى اللي جيت عن كوز شقينه هشيس يدوشين يمسعد هنا يجلس استنى اللي جيت حس شق محمود الله قاضي وني ورا الصومالية عفيد والله عصر أنا عيد البيت إلهي لما أنت أنا عبديو أمورها الله إنها هينة إلهي نوسى إن شاء الله تعالى
وفر أمور ليه ولاد ليه ولاد وسهل أنا كان إلهي وش أنا كنت جزء وحنا كلا عنده أيام بدل أيام بدل وش عيدر تأوى جل داير على سو برامج كلا بيش أنتو جري ووز جري أيامي بس بعدين سامع دمانتين وقتي عيدي وأنا إن شاء الله غير عيدي الجنا وفر السوق بإله يا شرما كل إله أبين دم بقى شرما كل سوق بنا أبتي وقف سلام أبتي ميت أبتي قام وهاي عين أبتي مع وقف سلام دمانتي وإن سلام كالمية نقول أصدق على أوجه الله ممكن شغال أجيك أوجه الله أنت يبي شيء الله هرام نوجه الله أوين نوجه الله إله إله كم عنك قبل أنت إيه أبين تبي شيء نبدأ وقتي وقتي وقول ما أنا قلنا يا